وعنا ونكسن داود يال ومركلة إبرامج كيني عيارها كسو دواد قيبتي لباد إبرامج كيني عيارها أو هل كان نغسي سعونا يو إمين كاكوح دا توتنهام توتنهام أيا وحي واي دونتا أديقا دليها عياريهان كالغومغا عابو هين مين سان مدسد دح كولانا كدي مركي لغو ييري حولكا قرن كيسا اي ساوث كوريا أو كاقيب غلايا آسيان كاب كلو يقا نو سباس أيا شاعيسي إن لحي لباتن سنة جيركان وحول كيسا لم يدو بدون سدح إيا طبانك جنايو كدي مركا أي لعياران كوح دا مانشستا يونايتد وحانا تا لمعنو أي تهي إن وهبال سيغي دونو كل مدى بريميا ليغ فولهام إيا ووتفورد وحو سيدو كلا سيغي دونا كلان كا لوكتا هوري إي سيمي فاينال كا إي كاراباو كابكا أي توتنهام لعيار دون توكوح دا تشلسي لبي إيا لباتنكا بيشا جنايو إي سند لبادو كون إيا سغال إيا طبانكا كوبكا آسيان كابكا أو لغو قبان دونا إسكو تاق إماراتكا أي بلابان دونا شانتا بيشا جنايو إيا دونا لسو أفجاري دونا كو دا بيشا لباد سند داسي لبادو كون إيا سغال إيا طبانكا هدي وحولكا ساوث كوريا غارو فاينالكا وحا سيدو كلا أي جيري دون تا فرصدو وصان وغا مقنان كرو كولانكا إي كوحدي سولا عياري سن نيوكاستل يونايتد لبادا بيشا فبرايو حولكا عياريهان كاسي وكجرو غروب كاسي أي وحا كوهليا كوحدا كسعو تدالكا شينها كوحدا كلا فيلبينز iyo kooxda kale ee ka socota Cairns Republics xidiga Tottenham ayaa seegi doona labada kulan ee ugu horeeyo wareega gruubyada ee Asian Cup-ka oo wuxuu ka soo qayb gali doona kulanka ugu dambeeya wareega gruubyada ee South Korea la ciyaari doonto Shiinaha 16ka bisha Janaayo maadaama uu ka qayb galay kulanka Spurs iyo Manchester United ee dhacaya 13ka bisha Manchester United ayaa waxay ciirisay Jose Mourinho talaadadii kadib markii natiijo xumi ay ugu dambeysay gool daradii 3-8 ahayd ama 3-1 ay kala kulmeen kooxda ay sida weyn u culatamaan ee Liverpool. Yeelkeeda waxaa la warinayaa in macallinkaasi reer Portugal uu ogaaday laba xidig oo waaweyn ay Red Devils la soo wareegayaan bisha Janaayo saacado yar ka hor inta aan kooxda laga ciirin. Wuxuu ogaaday in kooxda ay doonayso in ay soo gadato xidiga reer Brazil ee weerarka kaga ciyaara kooxda Juventus waa ciyaarihan ka lagu magacaabo Douglas Costa iyo waliba daafaca dhexe oo isaguna aad u adag. Mourinho ayaa wax badan ka cabanayay in ay kooxda ku fashilmatay in ay u keento daafac dhexe oo tayo badan leh laakiin waxay iminka u muuqataa in ay Manchester United la soo wareegi doonto daafac dhexe iyo waliba weeraryahan cusub oo hor leh. Kooxda ama wargeyska The Sun ayaa warinaya in Manchester United ay muhiimad weyn u leedahay la soo wareegista weeraryahan hor leh si la mid ah daafac dhexe. Juventus ayaa Costa 36 milyan ugu iibsatay kooxda Bayern Munich laakiin markii uu sanad amaah ah ku qaatay Turin balse tan iyo sidii ay amaligada reer Talyaani 100 milyan ugu soo iibsatay Cristiano Ronaldo 28 sano jirkan reer Brazil ayaa kaydka saaxiib la noqday oo ilaa iyo iminka xil ciyaareedkan waxaa lagu soo bilaabay 4 kulan oo qura. United ayaa iminka u muuqatay in ay lacago ku qarash gareyn doonto sidii ay u heli lahayd adeega Costa iyo waliba daafac dhexe sida midka Tottenham Toby Alderweireld iyo ciyaarihana kale oo muhiim ah oo ay u baahan yihiin kooxdaasi. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay soo dhigtay website-keeda ama barteeda internetka ee website-ka qoraal hambalye ah oo ku socoto Daniel Carvajal kadib markii uu qayb ka noqday kulankii Kashima Antrins ee semi-finalka tartanka Club World Cup. Dani Carvajal ayaa kulankii uu xalay ka qayb galay ee kooxda reer Japan Kashima Antrins waxa ay u ahayd guushii 100-aad ee uu la gaaray kooxdiisa Real Madrid dhammaan ba tartamada kala duwan kadib 216 kulan oo uu kooxdaasi la soo ciyaaray. Ciyaarihankan Carvajal ayaa waxa uu kula soo guuleystay kooxda Real Madrid 4 koob oo Champions League ah, 3 koob oo ah Club World Cup, 3 UEFA Super Cup ka loo yaqaano hal jeer oo horyaalka La Liga ah,
kaabka Copa del Rey iyo kaabka kale ee Spanish Super Cup loo yaqaan waxa xil ciyaareedka lixaad ee kooxda Real Madrid Dani Carvajal ayaana ka qayb galay lixda nugul ee horyaalka La Liga wuxuuna ciyaaray 9 iyo 5 kulan ee horyaalka Spain sidoo kale Champions League 34 kulan Copa del Rey 10 kulan Club World Cup 6 kulan UEFA Super Cupna 3 kulan ayuu ciyaaray ciyaarahankaasi xil ciyaareedkii ugu fiicnaa ee uu la qaatay kooxda Real Madrid ayaana waxa lagu tiriyaa inuu ahaa 2013kii 2014kii kadib markii uu ku guuleystay 37 kulan waxana ku xigay xil ciyaareedyada 2014kii 2015kii 2016kii iyo 2017kii isagoona guuleystay 72 kulan wuxuu xil ciyaareedkan guul la gaaray kooxda Real Madrid 10 kulan wuxuuna dhaliyay 1 gool oo keliya wargeyska reer Spain ee AS loo soo gaabiyay ayaa daabacay shaxda ay yeelan doonto kooxda Manchester United hadii Zinedine Zidane uu mas'uul ka noqdo kooxda mustaqbalka dhow kadib markii Jose Mourinho ay la ciyaareysay talaadadii kooxda Manchester United ayaana ku dhawaaqday talaadadii in ay shaqada ka ceyrisay Mourinho waxayna si ku meel gaar ah xilli ciyaareedkan dhamaadkiisa inta laga gaarayo shaqada ugu magacowday Ole Gunnar Solskjaer warar ayaa sheegaya in Zidane uu iska diiday inuu qabto shaqada tababarka ee kooxda Red Devils xilli ciyaareedkan wuxuuna doonayaa in uu sugo ilaa xagaaga soo aadan wararka ayaana waxay intaasii ku sii darayaan in Zidane uu qorsheynayo in safka kooxda Manchester United uu ku xoojiyo saddexda xiddig ee kala ah Rafael Varane, Toni Kroos iyo James Rodriguez haddaba shaxda la filayo in ay yeelan doonto kooxda Manchester United haddii uu tababare ka noqdo Zinedine Zidane ayaa waxa ay tahay goolhayaha in laga dhigo David De Gea dhanka daafacyada Luke Shaw, Rafael Varane, Claudio Koulibaly, Diogo Dalot khadka dhexe Nemanja Matic, Toni Kroos, Paul Pogba dhanka weerarkana Marcus Rashford, James Rodriguez iyo Romelu Lukaku waa shaxda la filayo haddii uu Zinedine Zidane kooxda Manchester United tababare u noqdo in uu ciyaarsiiyo waa tahay daawadayaal wali waxa daawanaysaan barnaamijkeena ciyaaraha oo si toos ah uga daawanaysaan page-keena YouTube-ka ee caasimada Janel gabagabadii ayana aanu soo gaarnay warbixinadaana ku soo gabagabeenayna waxa ay kala yihiin ciyaarahanka lagu magacaabo Maxamed Salah ayaa waxa uu qaaday talaabo kale oo ka yaabisay dadweynaha reer galbeedka isagoona mar kale muujiyay sida ay bini'aadnimadiisu gabi ahaanba uga duwan tahay ciyaartoy badan oo kubadda cagta ah daqiiqadii 34aad ee kulankii Liverpool iyo Napoli ayuuna Mohamed Salah dhaliyay goolkii Reds ee uu soo saaray wareega 16ka Champions League balse dareenka ka dhashay wali Mohamed Salah kama uu go'in markii uu Mohamed Salah goolkii Liverpool ee kulankii Napoli uu dhaliyay waxa muuqaalada TV-yada si qiiro leh uga soo muuqday wixii indhoola ah oo loo sheegay in Salah uu goolkan dhaliyay wuxuuna si aan la rumaysan karinba ula dabaal degay jamaahiirta Liverpool waxa wiilkan indhaha naafada ka ah la yiraahdaa Mikey Carini wuxuuna muuqaalkiisa noqday mid guud ahaanba saxaafadda kubadda cagta ee caalamka qabsaday iyada oo waliba ay wargeysyada ugu waaweyn caalamku baahiyeen isla markaana ay ka faalloodeen oo faallooyin badanna ay ka bixiyeen laakiin Mohamed Salah ayaa waxa uu qaaday talaabo ku dayasho mudan oo ayna xitaa garan ciyaartoyda kale oo kooxdiisa iyo mas'uuliyiinta Liverpool wuxuuna xarunta tababarka kooxdiisa Liverpool ee Melwood ku casuumay wiilka indhaha naafada ka ahaa ee Mikey kaasi oo si qiiro leh ugu dabaaldegay goolkii uu Salah ka dhaliyay kooxda Napoli Liverpool ayaa soo bandhigtay muuqaalka markii uu Mohamed Salah casuumay Mike wuxuuna Salah wiilkan u sheegay in uu taageeradiisa yahay waa dhiirigelin waxayna Liverpool barteeda Twitter-ka ku soo qortay ama ay soo dhigtay sidii martiqaadyadani ay u dhaceen oo ahayd mid inta badan TV-yada caalamka laga soo baahiyay oo ay dad badan daawadeen waa tahay daawadayaal waxaanu soo gaarnay guntigi iyo gunaanadkii barnaamijkeena caasimada Janel aad ka daawanayseen ciyaaraha ku saabsanaa qaybtii 2aad ayaana gabagabadii iminka aanu soo gaarnay
tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah waxaanu dhamaantiin idin leenahay sidaasi nabadgelyo fadlan hadii aad ku cusub tahay page-keena YouTube-ka ee caasimada channel subscribe sar calaamada guduudan ee subscribe-ka ay ku qoran tahay si aad ula socoto warbixinada xiisaha leh durbaba marka aan idin soo gelino gambaleelkana si taabo si warbixinada degdega ah ay durbaba kugu soo dhacaan oo aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee daawado warbixinada aan idin soo gelino xinada aan idin soo